isgaarsiimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyi ayaa ka warbixiyay xaaladihii u dambeeyay xanuunka neefmareenka coronavirus ee Soomaaliland. Agaasimaha ayaa bulshada reer Soomaaliland la wadaagay xaaladihii u dambeeyay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: aynu mar kale isugu nimi kulankeennii maalinlaha ahaa ee aynu dadweynaha la wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 iyo xaaladda Soomaaliland. Sidii aynu horeba u sheegnay, xaaladeenna guud waay wanaagsan tahay, alxamdulillaah. Weli nambarada aynu hubinay waa 6 qof. Waxaa jira dad inoogu maqan shaybaar dibadeed oo 11 qof ah. Waxaa jira dad iyagana maalin walba aynu hubinno oo inoo soo gala oo aynu screen garayno, oo baabuurtan xamuulka ah iyo baabuurta kale baayaca mushtarigaba la socda. Dadkaas tiradii ugu dambeysay 24 saacadood aynu hubinay waxay ahayd 1,110 qof. Iyagana laguma arag wax dhibaato ah ama wax calaamada oo muujinaya inay qabi karaan xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Guud ahaan tirada aynu baadhnay waddanka oo dhan ee aynu shaybaadh u samaynay waxay maraysaa 116 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey, iyada oo sidii aan shalay horeba u sheegay aanu doonayno inaanu qaadno kambeyno shaybaadh ah oo aanu gobollada ugu baxno, oo aanu doonayno inaanu soo qaadno shaybaadh intaa ka badan si aan u hubinno bal inay cases kale ay jiraan gobollada kale ee dalka amba meelo kaleba. Hore sidaan u sheegay, qof u dhintay xanuunkan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay caddaysay wasaaradda horumarinta caafimaadku ilaa iminka ma jiro. Qof hospitaal u yaal ama cusbitaal xanuunka loogu daaweynayaana ma jiro. Sababta oo ah dadka laga helay xanuunkani waa dad aan asymptomatic ahaa oo inta badan aan wax calaamadihii aanay ka muuqan. Intii aan hawsha bilownay call center-kaasa talgareynay ama aanu bilownay, dadka guud ahaan la soo xiriiray waa 212,000 oo qof iyo 356. dhammaan koolalkaasi waxa ay adeegsadeen adeegyada kala duwan ee koolkaasi, sida haddii ay dhegaysteen wacyigelinta, ama haddii ay dhakhtar la kulmeen, ama haddii ay xanuunka iska hubiyeen, ama haddii xaalad caafimaadba loogu gudbiyey meel cusbitaal ah ama shaybaadh ah. Waxaan uga digaynaa bulshada inay qaataan warar aan rasmi ahayn oo ka soo baxaya ama dad aan caafimaad ahayn ama dad caafimaadaba laakiin aan rasmi ahayn. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada in ay si dhug leh u qaataan oo ay u foojignaadaan, waayo xanuunku waxaynu nidhi waddankeenna wuu jiraa, cases baa jira, xilli kasta iyo goor kasta ayuu iman karaa inuu yimaado outbreak ama dilaac, laakiin dadaal ayaynu ugu jirnaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu wax outbreak inagu dhicin ee uu intaa inagaga dhammaado. Maxamed Soomaali, Televishanka Caalamiga Star TV, Hargeysa.